wacaan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn goortaan idinkugu soo gudbi doonno waxaa qaybka dowladda u k oo diyaaradaha dhanka duqaymaha haggeysa furmaha hore ee dagaalka iyo huwanti oo ku kala carartay gobolka sool xilli ay durbadiiba wajaheen khasaarihii ugu cusla wararkii ugu dambeeyey howlgalka militari ee gobolka sool iyo qaranka oo deegaanadii ugu badnaa gacanta ku dhigay xilli mar kale lagu kala ceedriyey kooxahaas ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa beesha xawaadlo oo mar kale dhoolatos culus oo ciidan ka sameeyey maxaas <muchas> iyo cali jayta cusmaan oo hogaamin doono haddaba maxaa la gudboon cali guudlaawi xuseen oo laga wareejiyo hogaaminta howlgallada ka socda maamulka hiir shabeelle qodobada iyo kuwa kale goortan ayaanu gudagali doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba tebinta aynu aanbaqaadno mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwa kale aynu gudagalno kusoo bir barteenna youtube dhoxaswaskarabka saare jannaalkeenna kaa mid noqo saaxiibada nagu xiran heel warar iyo warbixinno aynu goorkayso halkan si joogtoah ogu aan baqaadno haddii aynu ku bilowno waxaa gobolka sool soo gaaray diyaarado ay dowladda ingiriiska ugu deeqday dowladda somalilan madaxweynaha somalilan muuse biihi cabdi kadib fariimo uu dirsaday ayaa suurto gelisay in diyaaradaha dhanka duqeymaha lasoo gaarsiiyey jiidaha horee dagaalka gobolka sool durbadiina waxay fuliyeen howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaameysaday salligyadii nabadiidka ay ku lahaayeen gobolkaasi diyaaradahan oo nuuca kumaatika u kaca ah iyo jidaha dagaalka si saa'ida lagu arkaya waana midda horseeda kale cararka nabadiidka iyo in la guba qaybo badan oo kamid ah talisyadoodii tanina waxay mar kale dhabarka ka jabinaysaa kooxahaas iyo weerradii muddada ay ka wadeen gobolkaas wararkii ugu dambeeya kasoo gaaraya shabakadda ee dhuuxa wararka waxay ku waramayaan ina ciidamada qaranka ay wadaan marka laga soo tago duqeymaha cir iyo dhula ay ku bartilmaameysanayaan kooxahan howlgallo luga taasi oo suurtogelisay in intii ugu badneydba gacanta ciidanka qaranka ay dib ugu noqoto diyaaradaha dhanka duqaymaha ah waa mid suurtagelinaysa in gobolka sool maalmo lagu soo gaban gabeeye nabadiidka jooga maadaaba cidh iyo dhul weeradii ahaa lagu qaaday fariisimo badan ayeena ciidamada qaranka somalilan u suurto gasha inay gacanta ku dhigaan taasi oo mar kale hawada ka saari doonta abaabulkii iyo damicii dhinacyadaasi oo ahaa in gobolka muddo ay kasii arrimiyaan qaranka somalilan waxaa awoodii ugu badnaa isugu geynayaa xilligan dib u hanashada ha guud ahaanba gobolkaas iyo in kooxaha nabadiidka laga saaro taasi oo inta badan baa dhaqan gashay u k waxay qayb ka tahay dowladaha sida dhow ulo ah saaxiibka somalilan taasi oo waqhti badan ku bixineysa arrimaheeda horumarinta la dagaalanka kooxaha argixisadah iyo garab istaagga misiriga siyaasadka ah iyo aqoonsiga guud ee dalka arintan iyo garab istaaggan xooggan ee dowladdaas ay muujisay waa mid mar kale woqi doonto awoodi kooxaha nabaddeedka ee gobolka sool diyaaradahan waxay wax badan ka badeli doonaa howlgalka militari ee qaranka uu ka wada wa gobolkaasi taasi oo lagu bartilmaameysaday inta badanba goobo ba muhiim u ahaa oo mar kale lagu weeqa ka awoodooda khasaare culusna lagu gaarsiiyey xogihii ugu dambeeyey jidaha dagaalka naga soo gaaraya ayaa xaqiijanaya in mar kale ciidamada ay fadhi degdega ka yeesheen guud ahaanba dejinta howlgallada culus ee ka socda gobolka sool iyo qaqabashada ga horjoogayaasha kooxahaasi xarumaha ugu weyn ee ninacyada nabadiidka ah iyo kooxaha huwanta isbahaysanayo garaadada iyo saraakiisha kale ee dulaanka soo qaada ayaa la filaya maalmaha soo aadan inay somalilan ku bartilmaamaysato hubka culus oo dhanka diyaaradaha ah taasi oo mar kale dhabarka ka jebi doonto dhinacyadan iyo abaabulkoodii weynaa ee gobolkaasi sool macadda waxa ay ku barbar dhigi doonaan kooxahan balse awoodii qaranay ugu badneed ayaa ku jahaysatay oo durbadii badharbaxyo culus ku dhufatay furumihii dagaalka ayayna banneeyeen kooxahan iyagoo kala carar aad u culus wado qaranka somalilan waxay dadaalkii ugu xooganaa xilligaani ku bixinayaa guud ahaanba gabagabaynta kooxahan iyo in meesha laga saaro muddadii awoodda ay ku tashanayeen diyaaradaha dhanka duqaymaha ee cirka ah ayaa wada howlgallo basaasnimo iyo sidoo kale duqaymo xoogan taasi oo meesha ka saari doonto awooddii militari ee dhinacyadan ay ku faanayeen qaranka somalilan ballantiisii ah in gobolka sool guud ahaanba laga raaday e kooxaha kusoo duulay nabadeedka iyo cid kast oo xilligaani carqalad ku ah amnigeeda ayuu ka dhabeeyey madaxweynaha somalilan muuse biihi cabdi ayaa mar kale ciidamada amre dardargelinta howlgallada culus ee ka socda gobolkaas iyadoo meesha laga saari doona awoodaha dhinacyadaas iyo in ay deegaankaasi buddo iska sii abaabulaan qaranka somalilan waxaa gulayska xega ka soo hoyay furimaha horeee dagaalka waxaana loo aaray geysiyadii ku nafwaayay difaacitaanka dalka iyo deegaanka waxaa inta badan dib looga saaray difaacyadii kooxahaas ay ku soo roqaansadeen tani oo la filaya maalmaha soo aadani in lagu geeyo deegaano gobolka nugaal ah dagaal safballaaran iyo howlgallo culus oo xiriir ah ayaa gobolkaasi ka socda tan oo marba marka ka dambeyso istiraajiyadeeda qaran loo gacangelinayo saraakiisha ciidamada hogaaminayso wararkii ugu dambeeyey furumaha dagaalka naga soo gaarayo waxa ay xaqiijinayaan inay ciidamada mar kale leeyihiin kulamo xasaasiya iyo jaangooynta dhinacyadan maadaaba saacadihii lasoo dhaafay e khasaare culus wujiheen u k garab istaagga culus ay somalilan u muujiso waa mid ka mid a garab ee dhinac oo militari taasi oo markan kooxahan gabalka u ridi doonto ma cadda sida ay dhinacyadan gobolka sool ugu sii sugnaan doonaan durbadiina waxay bilaabeen barakac iyo cabsi culus <muchas> oo soo wajahday bannaynta talisyadoodii qaarkoodna dhulka lala simay somalilan ayaa waddo mid ka mid ah hawlgalladii ugu cuslaa ee militari gobolka sool kaasi oo waayihii dambeba ee khiyaaradda geeska afrika aisan ka dhicin qaranka muddo kooban oo saacadaha yuu u qabtay guud ahaan soo celinta nabaddii noloshii bulsho ee ka jirtay iyadoo meesha laga saari doono guud ahaanba nabadeedka deegaankaasi dulaanka aan kala soocalhayn kusoo qaaday sida muuqato somalilan waxay ka dhabaysay in ay gobolka sool guud ahaan dhinacyadaasi ka raacdayso badina waxaa suurta gasha in gacanta qaranka uu dib ugu soo noqdo haddaba tabinnada wararka soo aadanaya guud ahaan gobolka sool howlgalka socda iyo wuxuu kusoo korran idiinkugu soo gudbi doonaa qaybii dhexe wararkeenna ayaa daawanayseen barteenna youtub haddii aad ku cusubta kusoo biir suiskraibka saare janaalkeenna kana mid noqo saaxiibada nagu xiran ee helo wararka iyo warbixinada aynu halkaani sida joogtadaah oogu baahinno markana dowlada mar kmarkana beesha xawaadle ayaa garabkii ciidan iyo awoodii ugu badneed oo dhoolotis militaria kusoo bandhigtay bagaalada maxaas ee gobolka iraan kadib kulanka ay la yeesheen madaxweyne xasan sheekh maxamuud xildhibaanada wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda dhexe hirshabeelle ku matalo beeshaasi oo siyaasiyiinta ah taliyaasha ciidamada iyo dhinacyada kale ee xilligaani u arkan inay door wanaagsan ku leeyihiin dubabka dhaqan ayaa ku sugnaa deegaanka maxaas degmada maxaas ow waayi dambeba salhig xooggan <imitation> u aheyd madaxweyne xasan sheekh maxamuud ballanna ay ka qaadeen inay geli doonaan dagaalka iyagoo meesha ka saari doono guud ahaanba in gobolkaasi ay deegaano ka tirsan hiiraan ay shabaab ku sugan yihiin ayey ka dhabeen hooyo sacad u qarin in madaxweyne xasan sheekh maxamuud u wakiisha howlgallada culus ee ka socda maamulka hirshabelle taas oo lagu jahayn doono kooxda shabaab muddooyin koobanna loo qabtay gaadiidka dagaal ee culus ayaa hogaamiyahan lagu wareejiyeye ciidamadii ugu badnaa kaas uu ku jihay doona dhowaanba beelaha meelaha ay degaan murasade duduble iyo sidoo kale gaaljecel oo inta ugu badan dhulkooda ah deegaanada ay shabaab ku xoogan yihiin cali gulaawi xuseen madaxweynaha hirshabeelle ayaa la xaqiijiyey kulankii ka dhaca aadan yabaal in madaxweyne xaasan sheekh maxamuud ugu baaqi inuu joojiyo faragelinta uu ku haya arimaha siyaasiga ah iyo mida dagaal intaba ee ka socda deegaanada hiiraan galgaduud iyo shabeellada dhexe gudlaawe ayaa mar kale loogu baaqay kacinta bulshada beesha uu ka dhashay iyadoo la sheegay inay difaacdaan goobihii hore aysaga baxeen oo ciidamada dhowaan howlgallo culus ay ka samaynayaan awoodaha ciidane dheeraadka beesha xawaadla soo bandhigeen iyo garabkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ka dalbaday oay dhabeeyeen ayaa aasi doontay guud ahaanba shabaab iyo inay soomaaliya kasii taliyaan beeshan ayaa si weyn lagu yaqaana abaabulka dagaalka ka dhanka kooxdan iyo doorkii ay ku lahaayeen guud ahaanba in dalka laga saara kooxdaasi taasi oo khasaarihii ugu cusla saacadihii lasoo dhaafay ay gaarsiiyeen wararkii ugu dambeeyey abaabulka dhinacyadan ay wadaan ayaa xaqiijiyay in saacadaha soo aadan ay gaari doonaan qayba badan oo kamid ah deegaano kala duwan oo shabeellada dhexe hiiraan iyo galguduud ah waxay wadaan diyaar gowri ugu dambeeyey cali jayta cusmaan ayaanu hogaaminaya oo igu yaereen madaxweynaha hiiraan sted ilaa iyo haddana go-aankoodii kama tanaasulin dhowaan ayaana la filayaa guud ahaan inay shabaab uu cagta mariyo suona gabangabeeya howlgalladiisa militari ee deegaanadaas uu ka bilaabay guud ahaan akhbaaraadka wararka dhuuxa aad kala socoteen inta ayaan ku gabagabanayna waad ku mahasanta daawashadaada qayaar ay mid lamid a intaa kulmi doono